ninkaa dadka daba eeya ee reerkii qaribay ee aan caqli iyo sheekatoona aan garanahayn ee odhanaya waan maadaysanaya dhiiggan hebel ku kicinaya ayaa bedelay ee horgalaha dumarka ah, horgalaha dumarka ee bimka ah. Ya bim waxa weeye sareeda waa tii loogaa wixii halkaa ka gaadhay. Sareeda oo u qays leeyahay haddii la ku run yahay oo waxay ugu tagtay la ogyihi u xagga nooga warramayo ayaad lahayd seeti ya maalinta ayna istishaabo ahayd kol haddaad seeti ba tiri nin inantiina ay xaaraan ugu dhooftay oo u codaynayo cidla ku haysta oo dabeedna iyadoo baseerad xun soo diraya tareenka soo saaraya baska waariyaha may waxaan cunayaa khudaar baan cunayaa dee khudaarta ogaada oo ya warada maalqabeena inantiinan seedi magaalow inantiinan makhribiya makhribba shuqulkeeda ka dhacaye qof waliba darayo ee aad muddo haddii la ku run yahayn maad isku xishood ya manikay heblaayo barkhad walaalayiin ee caaya aniga eg ee aad sii garab soo qoray idil barkhad oo qofkii arkaaba u daro ilaah habeen ku dhaariya oo tiifiyadii ilaahay isku qaawinaysa xitaa ee ummadda ilaahay dumarka ilaahay soo asturiyan marka heesaya ya waawallahi waawallah markay yaraydna nebigii ilaahay nin aan ree oslo aan wasinayn aanu jirin markay yarayd intaan ninkii odaygaa guursan aanu ku qaadan dee ma guursani maxamed cali anaga ogeyni aanu ku qaadan wariya ma iyadoo walaashaa garac lagu qaatay waad ka boodi maayo master hubi soo markhaati kama tiidad wallaahi billaahi tallaahi garkaan u qaban maxamed aada cali himilo waarkadaa waarinaamasadna caaysa wariya yaad xishoonahayn garka miyaan lagu dhegin maxamed aada cali yaan la baryin ma la baryi horta waiyadaa afqar munka wasa waa ka dheer inaabtidii buu qabay oo dee haddii lagula hagaagsan marka tan yar baa la hoos oroda dee cid bay ummadoo ila odhimuu codayn jirtay oo fadaraahay kowde ee maxaa naga boodaya soo kani caaya ma dabadeed dee waanu barinay waa dad muslimaanne ruuxa inanta mar dii ilaahay kuu geeya dartay iska guurso ya dee soo kan walaalkeedii caaya in aasiye gara u wax qorqoraya walaalkeed seedi magaala seedi soomaaliyeed seedi magaalaba u dhaafay isagu waa seedi soomaaliyeed seedi magaalo xitaa u dhaafo waa seedi soomaaliyeed wey ya belgradkiisu kuwa ay walaalayiina kalena ka dara waa wada hablo waxa walaalaayi xafladda lagu sheego haddii la kure stockholm iyagoo u labisan baad arkaysa hadda wallah waa wallahi waa wallah mid keliya marya xidhataana ma jirto mid keliya marada saartaana kuma jirto maya markaasu caytamaya gobol dowbleg fadxiya oo guri loo haysata joogta halkan
falxumadan aada waraaban moodo oo aada muddo oda yaro geli jiraa oo yamanaya marya maad qabatid markii hore markaad gobol dae mudu iska soo qabsada rag maalinta hore saas isaga yaxay waad qaban lahayd sar guuleedu inaar anigu kibirka ma aqaano qofna ma doonto anigu uu ku baanayay weliba maalinta hore saas ugu baan gabadha la yidhaaho farxiya ayaa bartan fadhida oo guri dhilla kanada ku haysata scott waladan la yidhahaa ihn warhaadha ufaasow raallahawo daniyosna kugu tuur aadna ku tuurtae halka haddaan igaga xidhaaba ka war intii nala sii fogaan lahayd isna kuuma soo qabsanaya adiguna intaad ku tuurtay ku tuurta yaan iska sheekaysan lama ilaan macal cabiraadu ma baahnin waa run isaga kugu tuuray adna waad ku tuurtay intaa iskaga soo afjarno de soo lama ma laakin taasuma aragsanay soo dhowola maxaa futada weyne maxaad mayad haysaa hadhow baad calaadaysaa war markaa ufaaso halkaa inaga soo xidhin karna kuma soo noqonayo sheeko kale iska gal intuu lagugu tuura intaas ku filay tuur qol bay furatay wallaa hadda ku tuubarka uus mamaal qabeen haddaanu meyka soo qabsanayn isaga laftiisu dee cayad hadduu joojo waayo qofaanu meyka qabsanayn dee dadnaan looma caaye banaankaan dhigin ufas war ufas kusoo laaba hawlahii ni hore ka hadlaseen ka hadlatay intaa inagaga soo jira adna tuurta idna tuuri waxbaan sii fogaanin haa war waa saman tihiin malay maqlay horta may ku maqli may miyaa kuu yeeday horta ayaa kuu yeeday ahayd cidiba kuma yeedhin orma inaan anigu dee cayida ma jecli qofna inaan caayo ma jecli bini aadanku inaan iska sheekaysa inaan jecle laakiin dhataqle haddii lagula soo doonto maalin walba oo maygun loo soo baxo waa dhibaato ya oo loo haysto in haddii alla ku run yahay kalaba waad isku dayeysaa cigahorta dadka u waran oo maxaad ahayd dee qofka haddaan la garanahayn mayga lama siiyo ee dadka u waran oo waxaa tiraahdeen xaggaa magaaladaa ka yimidoo sidaa u socdaan de ujeedadaysu ay saa tahay markaa waa lagu sii daynaya de waaba intaasood xikmad soo kordhisaayo aad wixii oro dhan tahay reer markaa ya waan garta nibiyamaal baana waan garta ya muu sheegin isagu horaa dhaca ala kulli xaal dee sheeko fiican baa inoo socotay iyo tobic baa inoo socday laakiin waxaa jira dad uun dee hadda iyo goor xumaanta ka hela oo xumaanta inoo duwaya mar walba biyo ninka sita muxuu ahay maalqabeen maalqabeen ma dayn karo waayo dee isagoo reer norweya oo dee xaaladiisa aan sidaa idinku sheegay ay tahay ayuu barta cay kusoo qoraya niyo qofku haddaanu dee damiir lahayn aan moral lahayn show waa qof dee waxaan xayaba lahayn waa waalic wallahi inaan weligi wax lamid arag anagu haddaanu halkaa walaal ahaan lahayn ifkaba waan ka tegi lahay ifkaba oo waxaan ku yidhi layma arkeen iga wallaan umad soo dhex fadhiisteen allah igoog ee waxaan ku yidhi australia iyo meelahaan dadka laga aqoonay waxaan ku yidhi eedu fogfog ayaan tegila abrugineskaan dhex geli la abrugineska dadkan abrugineska layidhaha soomaalia ee australia loogu yimi ayaan iska dhex geli la oo waxaan ku yidhi ya
بقرد لكن انتو انا هكا من سبورك وحكو سوق رقف من عاية يا سبب طوال دي وحي بي دي شيك شيقية اذا ابو حسوسين يا مركا مركا ردي الله كورو يا وحا وصوق قرطو اذي قابل دي وحي حسوسين يا موقت بل ايه دي بي سوق قرية انت بيد شيكا دي بي نو نيتاتك صوماليا دي يدو مركا صوماليا دي قربها لكن كودة يسيد أيو كليهين يدي أهولها أين ودني قرط الدمرك الصومالي يدو حوقف والحن الدمرك المرسلة غير يدو مركي كلي مكاين شيري عيني ورمي يا ولي قيم مرسلة وحق فالح أو إلهي سميه إلهي بيدي لي مارك قرط الدمرك هم يلقبتها يا ilaahay bay ku dheeri horta ma marka meela qabtaan dee horta ma aragteen dee ya waram gal kuwa baad adin iska waxba deen asan deeran dee iska ahadaan laakiin yagu waa baad adi ma yagu wallahi waa dab wallahi waa gadab iblaaya tala qofki wax garanayo dee umada kala garanayo waa arkay ya fayristas bal haygu diido tumarka saacadku adigu habar gudibto dhawaa qurux badan caybka iyo saacadka ugu qurux badnaada eeg abqa alku wad cadi ab ab adaw ilaahay baan ku dhaari ma adigu diidanta in xawaadla baad eeg wax weey laakiin feer ka la ilaahu murusade in wax wadan baad ku dambaabay sax soo rasaniyo ilaahay abuurtii samaanaan caasi laakiin waxa weeye qof keliya oo muuqaal qof dumar oo keliya la eegi kara arkimiis ya ma fahant ni waa wax baalka loogu bixiyey baan sidii moogta ya deila farqobla la ilaa xaggaas wuxuuna dee hawiye maaha ee wax waa iska wada raaci karan la hawiye iyo waxba lagu odhanaya ya wuxuu dee ma laha hawiye ma habaan sidee marka aad u fiirsato dee hawiye soo kan maaha habar gudubto aqruux baanta abgaalku cadcadiyey oo dee janku dadka hagaagsan muuqaal kale yihiin qoladan kale ee deen afaryadii soo dhowo laakiin haddii la ku run yahay qoladan murusadu walaa xawla walaa quwati ilaahay unbaa samaystay baad soonaysa mugta ya inan kaliya ka dhalatay wax la eegi karo tan tuwalka loo qaato in waxa de ciyaalkan de waxay ay ka sheegay hawiyaha sheegay moogta waxa tuwal baa loo qaata kulka loo waxay inay saddex tuwal iyo waxa qaata ya fadhiya fiski la ila ya taana waxa la ila xawaadlaha meel ka soo gasha ya حواد الله مرصد محد كو هيت تايا انو وحان دولن دم دونتو استر غوليدو جيب عالك ايغو عاي انو وحو اسكو قوان انو وحو اسكو هين ان وان ياب مركا هو اين دا اخر درا ايك اسغا هلكا ايغو عاي دي وحان اوغ هينا هدي لا كو رون هي ya dadkan xanuun ba haye moogtay marar bay ku kacaysaa waa wiilsan soo dhawaynaa salaantii sharmaarka iyo hadii la ku runay meeshii shay aadanka jumay ku caabud jiray ay sharmaarka loo jiray soo dhawaynaa koodi oday ba sheegite odaygi rebrale cilmi day oran jiray waa gal yah sustahay dumuluq daydu malayrarkii ba tiin ma idan soo gaadin oday dhaka furula fariisan jiray baa jiro cilmi loola jiro rebraalad nigu ku salli ka xanaaqi jiray ya cilmi sabatir baa soo gooda u garay iblaayo tala waa jingan cilmi sabatir baa barti inaan qara yara anagoo fadhina oo jimcihii dee salaad jimcihi xaggaa la qabto umadda dareertay ayuu inaa uu siciidkii muuse cabdalle hotel total ahaa
ayaa ku yidhi ee cilmiw waa dad salaadii loo diray roort salaada qabo dadka maxaa kaa reebay ku yidhi moogta inaa usicin markaasuu yidhi kaalay adugu qolamaata markaasuu ku yidhi cilmi markaasuu raaday markaasuu yidhi haye ree aadan maata markaasuu reeshar maarka maqaaxida dee ree aada kaal ha garo de waa waxa weeye dee waa ina qara yare meesho markaasuu yidhi adee reede intaad anigay wacdiyeyso olodo ree aadankan sharmaarka duduwayn ku caabudo ilaahay sharmaarka uda haya ya ee geela ku qalqala olodo kuwaa soo waaday ya ma fahan ha warmiyad waalantay nin khatar arrintaasi way jirtay waatiyada barwaaqa miya xarata marka reerka soo qaada yaada raallaho rag qoladan aan la kaftamayay raadin kowdi marka waxaan jimco layda ayaa waxa uu qorayad meesha igu soo qoray de inaad meeshana waa arko de inaad dadka inaad cayda mooyaan dee sharci ma jiro kala qabasha ma jirto ya ma fahad waxaan isku qabanayna may jirin ilan qof baa wax isku qabataan wuu iska soo qorayaa un ya wuxuu la socdaana waa gabal dee iyo islaama dee wisbar dira iyo balaayiya baas wax dee dhintayo isku nooc yihiin moogta ya nin baaba haddee laku run yahay doortay qofkii dumar hayde ugu horreeyey laba dumaro oo haddee ugu horreeyey ee muqdisho aan waxaan ku bilaabay laba dumaroo murusadaa bay ahaayen oo hal habeen ah hal habeen warta xaafadda warta la yidhaah haddeeg hadeeg oo weliba markaa ku dagaalamayay ya maya sheekhaashtu waa dad wanaagsan sheekhaashu ma socdeen laa ilaaha waa sheekhaashtu waa dad gobad habargidigna waa dad gobad taqluu waxa weeye waa waxa kale bila caqliga wey xoolaha xooluu dhaleen ee ilaahay u samaystay lagu yidhi waxaasaati ee magaca loo bixiyey ya ma garad hal qof oo bini aadana ilaahay baan kugu dhaariya ma nuurta runta ka hadalo weligaa qof dumaro oo murusada oo qurux badan leeda maaa habardiintaan weydiinaya qolka joogta weligiin ma aragte runka sheega weligii wallahi ma aragi bilahi tallah intaan sana xamar degan weligii wallahi ma arag bilahi tallah eva waxaad ka baqanaysa mooyaane oo sanso waxaan niyo tolama qof dumara waxaan ma odayga weyba wax waxaan muxuu ahaa laakiin qof dumaroo nuuraysa oo hagaagsan oo halkaa maraysa oo xaragoonaysa oo laafiyoonaysa walaa xawla walaa quwati iyo haba ka yaabi weli waxaa dadku xamoodeen caayo waa riyad ma garad marwado dadniyow taasna waxaa laygu yidhi mareexaan baa dhalay islaamtaana waxaa laygu yidhi aleedata waa runtaayo taas waa qurux badanta ya laakiin islaamtaa waxaa la yidhi reerka waa hawey dee haweye ha noqdaan lag way dhaqan xuyin wax xun bay soo direen balaa dhaqana sharaftii bay iska dileyan wax fauxuna de meel bay uga waraabayaa fayniisi horta adigu masacad baat ya fayniis masacad ba hadda waa asal weye hablaha sacadku wa hablo qurqurux badan weye iyo cayrku aada bay qurqurux badan yihi ilaahay baa runta jecel laakiin murusada ilaahay bayna dilaya iyagoo waa ka markhaati weligii qof dum murusado la eegi karo cawrowa ma laha walaa xawla walaa quwata hadday dhar gashadaan iyo hadday isqaawiyaan gabolla waxaan ku yidhi waa isku mid iyagoo kuwa xaggay naga xiga ya maya laa ilaaha ila allah muxamed rasuul saan baa aqul maana adiga warramaysaa
يا ما جاء مو واحد سيده ما هي وارونه البورة البور ده ما لن تجيب بقى نوتشره البور وانت ووحن كولي حرد دير واتك ووحن كولي إن ميل أن تجيب مجر يا هو بحواتك وميل كستو أي دقان وليبي ولقي وحلا مذو حمار بسم الله البور وحن كوارك هبلا عيرة أقول روح بدم بقوار حرد ديرنا وحن كوارك دوبلي سليمان وقروح بدن بان كواره إلهي بيد لي لكن الرسالة بها لأد مدن كواره يودد عورة لحين يا وميش اسكت شوك شوكي يا مفهند وطمر خايو هم تكشيه قمر كاسور لما إلهي بان كو داري اللي هم تلقى شيه قوحي دابه ومد إلهي بان موي وقت والله قرنية واللوغي واللغي يابين خير كنيو ما قلنا ولا رهيبان سرنيو قلنا نيو ملك الكيماتي وبانتو ينسر عادي يا ما قرته على كل حال أنت عمرك كجدبو أنت هسات دم بجودة قفلا خير كصوماليات أيو جدو مرك قرروح بدن كونفر وصعد كيو يعيرك سلامكو وحي هلا ين بقادو من بدوي ولا ملك إلهي وحي هلا ين ماذا بيبقى كبطة إيك؟ يا تمرك ها ناتش معي دينو كاري هذا بدي كبح حقي وكتقي مايا مايا اللي بحي أنا أركي هبلها إن خير المعالي إيه هذا دركتو إيه هذا اللي كلوني هاي خير اللي يري إيه أنا كلاقا وغيرك وغرحوني وغرحوني ما إن شاء الله غلطة إن عير كنا إن هبرة شيء جاي أدو يبتورك عاي الرولا أحمد كنا نسكتر أيان لها أيان لها ففي عين تغرقين شخشت وهويها شخشت ثاني هويهم يا شخشت صرت دوا وطن والبو يدو ميلو البو يتجا بقوينا يبقوا كسر حيسي وده ودقان حقا أنا ودقان مركا يدور فيا وقرحون ليه دومركو دوا دومركا هو دونجي اسلام بوركا تمدي محي شيقي رافف قا قابانو هيا قبدوا قبد هود وحور وقيل أنا هي دعبت ودير يا لكن الإسلام محو هاي دير لكل كتنين بور دوالة قرن كرا كل دير و بير رافف كا قامت وفض مرة دير رافف كا قامت أنا في ملها يا شيخاشتو خير نمعالا شيخاشتو عرب أسل كود إلهي بين دلي صومالي بين تكداد شيخاشتو عرب يا نمعالنا ما ايبنا ما مرتي لها وينا ما هو القصبة يا وضدكم ما يدي مكتلة بحيان لدقين أصل كرد وعرب وانا كم مقطع يا كو حقا دقين هي كو حقا دقين لابد هو اسكرا وقضب ايه قولة مثلا وحبا وانا عربي وكم مقطع يا مجرد مرك ورد هذا قبلها عيب دي أيس كفرس هذا وده وضوض والته وحوي دي هذا قبلها شيء كذا مرك وحوي هذا بيعلم ويدو والمصيبة سرنا يا ولي يا سومالي قبيل كي أبو قبل قرحون سومالي قبيل قبيل كو قبل قرحون واحد دعي ذكلك داي ويديسي كودي ان قبويه هدي انوالني نقدايب هورتا
دمرك أبو صومالي أبو ناكسين مركا دقن كلاقا هدلي ناقنمو دمرك أبو ناقو ناكسين صومالي ددتك أبو ناقو ناكسين مركا فهمت لاقا هدلي يدي كفتك مركا لاقا سارو وقادي صومالي ودي مركا لشوكي انتاير صومالي مركا لاقا هدلي دمرك أقاديك أيها الصومالي لو أيتراهو كوا أبو ببسن أبو دقن كوا ناكسين الدمر نمدو ذي هدي الله كل إنك هاسون نبون نقطة إنك نقبل نقبل وقادين قبل ولا ذكر حدس كأيار البهنتو وأنا أخرحني وأنا لا ديري نجوه لكن وكلين ونن هدي الله كل لما نولان كرو وعقاب نف ملا يا هاي سك قرب كا قدر دواس كخسارة يا قلنا إن محمد هاي سعد مصون لا يهود وقروح بدين لك وحكو حماده نين كي تشاس باي كدقيا تشاس أيه كدقيا نو وح بلا آذن ودن بو يسوق قليا مجر يسوقون بها لكا كوهاي نيسا لابتا قشان نيسا وحي دون ديسي وصمي نيسا قليدنا تيبا ما هل كانوا بيك دبنا يسنساق يسا يسوقون با حقيد وحاو يدي نيكاسو تشاس بو على كل حال هذا لكو دول مربولي يدي تشاس بو نيكاسي لقوني يا وأنا كالي ملتقي سكوير رانسا وعرب كي تجاكي جلسة وحرب لكن الإسلام وكل وصول دوان كتبت يا إن إساق واحد هو ناكسن وجود برو ناكسن مركا إساق الله جهد لي خيرك عرب كلا يلا وجود برو ناكسن تو مركا عرب كوجود كبسن ولكن يقول لك يا ها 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 أقب هبرت على واحد فوي لا إله إلا الله نظوا أنت هبرت على روحين أقول لكن دي بتشرت واحد فتي وما هي إلهي كبغنا هين يا اللي هو يسوقني يا وهزدلس أنا هو طخرس هاي هو بلاي باص هو واحد كور دوانا وقرونا شو شلته وادب يا ولكن كرحس كيلو بانتونه واسكنين قبوم نفملا فايده كوميتشفتو وكلي يا ولا واد بي بلي وارنده سواد مركا ايغا قورا واطب ميد كاستو ناكر حج سقبا وهم كوري يا فايده بدن ما قبو البانتان واساسو كلي فايدة بدن مقابل لكن أقول دو قروحين دو قروح دو حمع المرة هاداني هندي فارك أنا هدي اللي كروني هيدي نفس هين كري بسم الله الناقة مو ديها ايك دي ناكتو واحدة يلي فريد نمدا ناكتو خير كيدون بكدو مسابة لي مفاند ناكتو فريد نمدا دفي ومفعنا نينك إذا يوفي عنده وحفا إذا وشفت أي إذا ما شفتين فريد نقط وهي غير كيدون بيكود منيس يعني وحفا عنده قف قوت ديني عاية هاتو وهي إهي إسكتر هاتو دي قف ما هو حاس أنا قلت ما تشعر ناقم كلين ما تشعر شخصيا وانتر دير هنين ما فهم وإذا هبت إسكن نقطو يدقون إسكن نقطو دي وحاس ناقم لكن ناقد حد هذا وده لا بد ولا حيسة أياف يعني يا مجرد كل كا ناقد تكون نف ما له هدي ناقد تفريد نول أياد مرنك قبيس لدمك واش نيبالي دمك
waa shinni baa layidhi moogta, marna malabay soo sidaa, marna way ku qaniinaysaa. Marka waxa weeye waxaa la rabaa dee inay marna dee ay laakiin doqontu ma ugu daran dee qof dumaro caruurteedu Nigeria wabiga soo dhow baryahan dee waad guurtay baa layidho online un baata intaasoo haddana dee qol baad furatay mise qolka kalaa tagta ya mise dumaraad guursatee wallaahi ma badna xagga iyaga dee dumarka aada loogama guurguursada ree galbeedka oo saddex kama badna ya laakiin wadee xagga iyaga galbeedku niyo bariga adeen nagaga badan dumarka iyo wixii koonfur sii xigadee laakiin xagga iyaga galbeedku waa midun inta badan ya midkaasa ayaa dee xabadaasa la iska dul joogaayo dee ragu u badan yihiin boqolkiiba boqol ma guurguursano ninka guursadana waa lala yaaba ninkaas u waasho laba dumaru qababa ayaa la yidhaha xaggana ayda kala horta ya haya ninkaas waa haf bale laba dumaru wallahi qabo waaba u suaalay be ee waalib ugu jiraa ninkaas ma dhamma ya naagta fariidda way ka baqaanaa naagta fariidda way ka baqaanaa haayo adiga iyo dhowr kaloo baaltooga jooga iyo inanta libaaxay adiga iyo dhowr hablooda waxa jira deeyin raggu ay hoostaana ka dooneen kuna dhici laayihiin masalan mar walba baad ku jiri doontaa wax walba shaanday saaraysaa taa wax walba way shaandaynaysaa sidee wax loo weydiinaya waaye idinkii waa ku guur beelaya marka inaad mararka qaar dee sometimes ihiida iska gurtaan waaba iska fiicantay ya ya waa arrin jirta eeg raggu in la challenge gareeyo ma jecla naagtu ninka hadday challenge garayso waa bas weeye ninku wuxuu dareemayaa in haddii alla ku run yahay dee lagu soo kadiyey ayuu dareemayaa ya mafaad marka arrintaas uguma dumarkana uma wacan marka waa intaasun ya alfas goorma ayaa waxaan xasaanka bal waxaan newbrux dadka qaar baa niyo taqlaa moogta eeg waxyaabaan afka lagu ballaarin baa jira ya oo qofka bini aadanki ay af soomaali kugu badan yahay si xaragala loo qoro waa maxay adi alla kuunaaaso goorma yaya waxaas masheeka ma qof baa oranay goortaas ay ku dambeysay oo kaaga jawaabaya haguu jooga qofka ku oranaya in goortaas ay ku dambeyso waa sidaa iyo sidaa dee ma jiro qofka ku oranaya marka dee waxaas wax dadka la weydiiyo ma oo sheeka caruureed ya maadaa ka jawaabayo jeeray intoo lagu weydiiyo goorma goorku lagu codayo kugu dambeysa intoo lagu dhawadanasa sidaa iyo saasay ku dambeysay ya dee haayo dee adugu haa dhib baad qabtaa adugu umada codaynba dee haa waa suuragal rafu boqoradda sabuuradda kama tashay ya maynantii baa soo gashay soo dhow soo dhow maynantii baa soo gashay dadka xusuuq qori jirtay jeerku rid waa jeero waa ina wanaagsan oo fiican maxaa lagu riray ta maalqabeenow seedi magaalow adigoo waxaan kuuri seedi magaalaba dadka caaysa aan xushoonahay ya jeero waa inan afkeeda iyo adinkeedaba ummaddu ay ka ammaanlaado halkaa iska faraxsan oo quslaysa ya de maxaa shugulka hooyadaa keena adaa yidhi jeer caye saan waxayaa jeer walaashaa waa wax cay mudan ya o tvga intay soo taagtay iyadoo qaawan dadka soo taagtay tvga soomaaliyeed ya
markaa jeeray ay mala jeerni sawirkeedaba hayaa ma jiro baal toogna intaa way joogta marka walaasha ayay jeermi isku mid ba ilaahay bay ku dhaariyay dadweynu isku mid maaha dee waa dembi ya ma garad isku mid maaha dee war wadan idaad iyo hooyadaaba usi naga fadhiisa yaku salaam iyo shalom yaad qoraysa shalom dadka fanka ka dhigta shalom baad ayaad jaahiliinta shalom ya su arkaya haddii la qoraynaysa inay shalom waaf ma waaf yahuudi waa salaam hawa salaanta yahuudda marka ilbaxnimaad u aragtaa shalom inaad dadka ku tiraaho ya waa qalad weyn qalad waa xoolonimo weyn ya waa inantii reer miiga hayda cadan maalmayar gaadhay ee orgiga maal istire laba maalo max ee la yidhi inaa laba maalo dee tiri laba maalo maxay tii what do you mean afqalaad ku macnee miyaanu naas lahayn ya sidii oo kaluun baa tahay ya ha miyaanu naas lahayn bay tiri dee tiina reer miyiina way ahayd ya kolkaa cadan bay yaray tagtay dabeedna way soo noqotay kolkay soo noqotay waar jeermi ka qaraxday mise waa qofkii magaca soo qaaqaadin jiray ya waa tacaratay hormadaa jeer bay ahayd ya kabahay la baxday hablihii quruxda badnaa ee waxay bartay way guur beeleen dee inan qurux badan waxna baratay fariidna ayaa u dhowaanaya muran u beelkaa lasoo taagnaanaysaa ya waxa ku falaya ya qof dumaro wax baratay waxa weeye dee waxay soo haysataa in haddii lakura wax bil aadan u dhowso ya awfaas tayar ela xaggaa lagu kufsaday jeri webi magana yaroo soomaaliya ashim meel la yidhaaho webiga lagu tuuray baan ayaan arkay soomaaliya oo laga helay saddex shir kadib webiga ya inanpyr baan ray xamar baa lagu kufsadaya xamar rag baa lagu kufsadaa baynu maqlayna maxaynu ka taas waa iska caadi ya libiyaanka mudaharaaday shalay libiyaanka mudaharaadaya waa maxay mudaharaadii ya war maxay mudaharaadii libyaanku war mee ashim ashim waa ostifol waa libya maxay mudaharaadii ninkii soo qoray libya mudaharaadasa maxay libya iyadaaba united nationka iyo dunida iyo madaxweyne faransiiska iyo caalamkaba ka hadlayaa oo addoonsi sameeyey oo dadkii masaakiinta ahaa soomaalida iyo madowgii ayay dee akhre u direen way addoonsanayaan midda kale raggii wax xitaa way codaynayaan baa la yidhi oo dee dhibaata haysata dadkii oo meeshii dee waxaan ku yidhi masiibo raggii soo maray meeshii libiya inamada yaryaraa dee caadi maaha lagu leeyahay waa iska caadi waxaas wallahi waa iga dhabiy bilaayat allah maydaan akhriyun ee united nationka warbixinteeda waa sheeko la yaab leh markaa oo dee waa iska caadi baa lagu leeyahay carabta waxaas ya markaa waa masiibaba waa masiiba meesha waxa weeye waa in dhulka lala simo gebigeedaba libya maya dhulka in lala simo weeye madaxweyneyaashii afrika oo dhaban way ka hadleen
kiiska meel xun buu maraya arintaas in la duqeeyo ayay ku sugan tahay imaga Liibiya waayo de waxa soo kale dunida lagama ogola hadda dadkii ba intii meel ku xiratay ayay sida doonta tiri xasuna de waa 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 qadaafi dad xoolaa buu hayay wuu ciqaabay jeer ku tufaa awfa sheryowbi waa naga fadhiiso hooyada ay sheryowb lahaan shawo qof magaciis soo bedeshay qof kii baa timi inantii baa tay de walaal ka daa mise qof kale soo bedeshay ee ka daa jeer waa inuu wanaagsane waa ceebe jeer waa inuu wanaagsan waa dadkeenna dee ka daa waa gruubkeenni ta jibca sidata soo maadaa jibco ee dadka caayisa jibco ta sidata taasaad ee magac usoo samaynaysaa ya eg maalin kasta ta jibca sidata soo maadareg magac usoo samee ya ma jogta saaxib habarta jibca sidata habartaasa ayaa la akhlaaq xun habartaa usoo samaysa magaca may fahant haa taa toban usoo samaysa maanta baartan haa de ka mari ka mari markiiba aakhira u dulyaan la ark kabaha la baxdo ha seexdo yaa warmay garad haa inaga basirtaa aad iyo aad baa u salaaminta saaxiib bayaal mudanta iyo marwooyinka meesha joogaba waa salaamintiin mayga idinkaa ku leh makadrigt asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ya waa madaal warmayadda habli libaaxaye kaasiye hodan meeda iyaduna ya aha iska yaraaye waxibaa jeeriyoobi magaciidi soo qaatay walaal qoraalka iga yaree su-aasha ood kaga jawaabay waay maalmaha baan aragjeeriyoobi ku salaa war barwaaqada xalad oole amaantii dhulbahantahaan ugu qalqaalina giftiga mufaasow faaraxaad uma marina laakiin qofkii u mariyey wade ma garanaysa barwaaqo inata kooka janel baa u maraysa ku nidhi inata wata dhulbahanti aad u ammaantay balatuur markaa gifti baa loo saaray waxay ku leedahay waxaan lay soo diray qofkii soo dirayo waad ku mahadsantahay ya qofkii u saaray xataa ma garanaysa guulad baa saaray kulaha la anu kuma saarin kula hadlo samuracusubtay de qofku hadduu meesha ku cusub iska yara ma garanaysa iska yara ma fahmi karayo giftigii waxa kuley laakiin waa iskala qabsan aniguba waa shakiyey maogtay sidanay dhulbahanta waa maanayso waxaan isri faarax baa odhan doona halkaa maritoore ee wistroyinka tago 300 oo iskaga maydhmaydhata ka war halkaas u hablaa ka galaa guud qol shoob iska sii ergeysa joogta 4 la geliba aad u amaata war dejeri oo bika qalle maata suudigan wixii caydi bilaabay saaxib ayaa maha waad ka joojisay arrintii aad ka yara dhigtay xaraame marka ha isilaaliso ha isilaaliso ugaasid markay meedhmeedhatana de waa loo meedhmeedhay ya hari castor war maadira waa ku salaama soo qabsada manuurtiya kaasi imika maradigi qaatee misir misir guulad uu ka dhacay
السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم سعيد ما الو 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 وريانه من مقلسين ياو وادي مقلسين والله بسواق بصاله تري دغا مد با وحو قراي قف با وحو قراي يو ان كلا وخا سوده مخي كدغنت هاي تن عيده غله او دقن سنه نغا تغدا استايلي ما انت ولين يا استاش والله بلا لا داروده هين لا ما انت بريق وادي كد ما سوتا كلمه يلا كوغيري يا صدح بقوله صنوات كهر بار مارين هلا يار كويدي موكتي وار قبل ديو سلام تينا دير يا الله ياش عاشق دي ما تو أبو فاسو قال إلا الله ياش عاشق دي تاسو صنوات بل الله ياش عاشق سري دو وني أبو فاسو قال لي ما تو أقال دي موكتي حتى قبل يجي مو دقي سنين والله بالله تالله تسنطا بسم الله يا واتات كارا دوني هادا يا إلا إن تاسو صنوات بني سوك شوك نوين سنو عبر أنا موكتي أبو فاسو مو أقوني دينا تسنطا بسم الله دوتو الله ياش عاشق دو يا anyways ورادي انت يا سيستان يا سعيسان ما دوح كلا فايدي ستانو اما كاين انت لقرسان وايا ان انت قرح بضان لي اما كابلا قرح بضان ولا عيدي ما قرستو سادوك تيمبا ان هبلا شقيستان عكتر لي عيدي ما قرستو انا قوى سؤال يرون داد كوصو برني هايو ان هبلا فريد دان عيدي ما قرستو واي انا دار قبل ضيو واي رقو اي او قبقان ما محيو قبقان رقو دقانتي والو قرسان يا حتى كوفا فرح والو قرسدي يا ورد دعوة وسياسة دي واتي الوكر بدي مياد وليه بكير لقيني يا ده ذيك وحي ودي سويتك وخشوف تي ماها ونذكاء ندي أنا قهرة يا سر شنط السلاح ده ما هي راحة anyway سيدتي يا رادة يا صوتي كف صوتي لقليد إن أرنتي دي الوكر مرت أتك علي وأنا واحد كان إن يا عا ورت عا مياد كده يصير الله والله يا هبيك مع عا بسوق علي يا يا مع عا بسوق علي اه والله بالله ترى هو ومسكح يرى وحب ليها اذو قعبان انا كاوحا موديك لو ورفت باست دك هكا نسوق لهم وقتي لكن ما نوتو اهبين نوتو لما عمان يابان البو ولا ينكوا يا مالقا تمالها ولاد بانكو سلام يا فاتيا فاتيا لك يا ادناد بانكو سلام يا لبنتين باد بادي سلام يا حبلها هاد دبا ماها وحي مكاونا ماها قوضا ياشي هوري قوضا ياشي هوري سوماليا وطار انت لما يدكو سعطا دادو بلو سوقر دك يدكو سعطو walaashii hore Soomaaliyeed inanta Frida way guursan jireen walaahi inanta kartida badan way guursan jireen inanta quruxda badan way guursan jireen inanta lacagta leh reer adag ka dhalatay reerkoodu lacag leeyahay way guursan jireen waaba arimi lagu raaci jiray dumarka diinta Islaamku way noo sheegtay oo inta ay ku raaci jireen walaashii hore ee ragii hore dumarka ay diinta Islaamku la tirmaatay lagu raaco Soomaa hadaba imika way ay qolada dambe uga baqataa arinta ayada arafay de waxa jirjireen in la yiraahdo hal dooro masajid buu siixan jiray baa lagu ku yaala suudaan moqti de marka waxa la suudee suudaan ka soo galay ka sunina buuran hayo aad wareegsan hayo runtii halka aad isku baranay taa baa waxa la masajid ka dhexdiisa ku qabsatayo shaawshiisi de uu kala turtay in saar de masajid ya koode de marka aanu ka san garanay laakiin kala ma garanayo يا دعي دينك تقدر الدواء هنا ذر هو يلا سير كي يكون شر وصي باستريو what is wrong with you man ما تشوف كرتيا دويا ذا don't you have something else to do هم لا لها صو نذل يو ورا بلا لها صو ده يجوا يعي وصون عنا نقول عيدان دي ذا يلا هذا كريم كوالا يا برا والله قبل ذا أحد يجي له إير كارت كوالا يا برا عصلا وني أقول يرس كفرة واتي اللي واحد كاك سوق لسماء جيال سين قلب فرنا يساعي والله أقول كفرة نسي السبب توا waxaan diidanaa inta dadku iscaayaan anigii waa caytamaya dadkan dadkay waalaan meeshii ku jiraa walaahi dadka meesha dad ka tagi weydo wad waalan marka dambe adigu marada isbitaal waad doorayo madaxa ku sii tamarada imika anigii waa caytamayde ya anyways wareedda gabadhow marka intii aynu baranay dhaqanka carabta baladeeg dadka qaar ba mooy doonay caynu carabta caayo carabta ma caayo laakiin carabtu dhaqan xun bayna la soo gashaynaada dhaqan xun baastara bayna la soo gashay soo moogidina hableena inaan la guursan jirin inaan tu ilaay 28 gaadho iyo ka badan wallahi inaan kuna muu guursan jirin ilaa uu maxala teedi noqdo oo uu adkaado dereerkiisa uu wadan karo oo kaala iska arag inantuna ilaa ay dee ilaa dumarkii hore waxay ku dheeli jireen maa cilaaba hadii dooran ku dheeli jireeno reerkoo guuraya hadii dooran umuli jireeno allahumma salli ala maxamed dhaankii bay raraysaa aqalkii bay raraysaa reerkii bay raraysaa wax kastay qabanaysaa xoolii bay soo lisaysaa xoolii bay raacaysaa caruurtii bay dhinac ka sidaa marka si aanay u xumaan u noqonin de ilmo yaro markaaba isku laabma
waxa weeyaan oo dhinta markaaba oo dee hawsha aan qaadi karin oo laf jabaa waxa hablaha lagu guursan jiray markay inantu major noqoto si fiican u adkaato ayaa la guursan jiray laakiin iminkana war soconay soo fadhiiso deegaanka waxaan luuqa facebook ay soo dhigaysanaynaada anigu deree kulmiye maya waana necbeer ha kulmiye iguna kari maysa aniga muuse de madaxweyne ay noqon maaye walaal deegaanka ayaan musacaayna ilaah baa kugu dhaarshay ya war soo naftii keentay mo wuxuu bay soo dhigaysaa un bal guusha daawo muuse uma odhanaysaa moogti aniguna waan xanaaqayaa anigu bisigi la dagaalamayo baa salkaya anyways ya marka carabta waa kuwii raggeenu carabta u dhoofay sidii ka soo shaqaysta dhaqan kastoo aynu u dhoofnaa in buu inagala hedaya moogti dhaqankeennii in baa tegasa in cusub buu inagu soo biiranayaa sida iminka qolada halkan joogtaba ya naagta hee weelka facsaysaa matii madbakhayga isdhex yaalaa dhaandhaaranta ed halkaa joogtay naagtaas wax madbakhayga la daawadana maaha baal xuleo baxay isdhex taalla qol fura siiraayada xuma maya imika weli dee may gaarin waqti aan qol ku furto musabixi dee imikun buu qabsaday ya horta waqti sii ya waqti sii musabixi talaad miyaa ka lug baxaya siiraayo daana kumaanaa dhalina waa ka lug baxayee imika naayna kayska daa wuxuna la ku saariya bay igu odhanaya qoladan ciidagala moogta ya siiraayo deena waa darbaan waa ire laakiin musabixi waxaan leya naa wuxuna la ku saariyayna kayska daa inankana ad eryanayso un habeeniya maalin barh kada ka saaratay maxaa lagaa siiya marka soo kuwa haagaysa siinaya hargeysa miyaa daawanin oday yeeraaye haagaysa sii siinaayeen ya soo kika intu yidhi aan masala ambasario soo kii kusoo booday haaga siiyey muuse ma muuse halka lagu baxaya anyways marka dhaqankeenna inba mar boqolay nagala tegaysa in waxa dhacda markaas berigii hore dee saasaynu ahayd markii dambena waxaynu tagnay cararta markaasu meel raggii cararta ka yimid oo heesayun baa inagu soo noqday oo abwaan xag oo ku heesaya hadda waargii guursan jiray dee inantu markay caadi noqoto ee heer sare isku duba dhacdo ayuunba biirafaalnimo unbay nagula soo noqdeen moogtina cibaado gaab aad baan kuu salaamaya qurxay meelkaasaan kaa daawanaya adigoo maasha allah maasha allah isku duba dhacsane yaa soo labistay jookana lagu moodo in caawa lagu soo aroosaye yaa horta miyadaan ka xishoonin iyo inaad sawiradiina meelaha soo dhigdhigtaan anigu waan ka xishooda wallahi darcaha miya noqda intaa soo labisa lisa soo hagaajiyana sawirkayga halkaasoo dhigo waxaan ka baqayna ummaddan oo dhan miwada eegaysoo biisi baan noqonayaa maskaxiyan baan biisi u noqonayaa moogtay ma xishoonaa dehaa laakiin sawirkiina yaa tusaysan ciddanaa sawirkiina tusaysaan maa brayfad u tustaan anigu waa ninka astroy waa idinka soo horjeedaa wallaahi billaahi sawiradiina dadka idin garanaya dee luuqa u dhiga maxaa bannaanka usoo dhigaysaan badow baa tihin wallaahi billaahi brivacygiina ilaashada goorhona sawiradaasaa la qaadayaa meelahaasaa la geynayaae naadeed dumaasha igu odhan diintaa la kaa saaraya dayisadiya siigaysaa ee magaca siiyada soo qaadatay yaan ku caayadayna haddii kale aanu dib kuu salaami maayo eegay markaa raggii carabta tegay unbaa waxaa soo noqdeen iyagoo ku hees ku hadaaqaya quruxshan iyo tobanay maxay lagu masaaliyey heeso caankaasa ila carabtay naga soo galay heesahaasuye yaa xasuustay ilaabaa idinku dhaarshayey quruxshan iyo tobanay shan iyo toban fifty years old ya waa fifty waabu wan yahay bee qaar ka sii yaryar bay dee ku hadaaqayeen moogta xaba qolqolada ka kaxaysanayeen marka yaa dayna qofka qaata eyeeyo maya waan dee qofna kolle qof hagaagsan qaadan maayo waa ceebba dee waxaasoo kale laakiin dee maxaa leedaa anugu shaksiyan way la yara adagtay inta sawirkaasi meeshaa yaallo waxa dhici karta inaan islaado waxbaa ku dul saaran moogtay ya inaas waxbaa ku dul saarano wallahi billah aan de iska biisi maskaxiyaan u noqdo anyways marka ragga maanta joogaana way ka baqaan iyaga oo haddaba kala xigtay dhaqankaasaynu carabta kala nimid ee hinaasiga ee maxaa leeda aadka uxun ee munaafaqa ee dadkan dhaqankan carabtu maaha dee diinta un kala maynaan imaninno diintu way wanaagsan tahay laakiin dee dhaqamadii xunxumaana waynu ka soo qaadanay carabtu gaarka u lahayd sidaa awgeed iminka inanta quruxda badan quruxda badan quruxda badan ee waxaan ku yidhi isku dhacaysa ee shaqaysatee weliba inanta wanaagsana sharaftale aqalkooda joogta cid islaami juuqu odhan mayso hadda warisay wallaahi lala hadli maayo dee mid waalikeed siiyo un mooyaane juuq loo odhan maayo inanta shaqaysata ee lacagta haysata ee hagaagsan ee nafteeda ilaalisana cid juuqu odhan mayso inanta waxbarata ee ummadda caawisee nafteeda ilaalisana cid juuqu odhan mayso horta soo lama socotaan wallaahi sanadka maanta waa la nacay
I don't know why loo nacay markaa ragu ma waxay ka baqanayaan inay inantanu ka caqli badnaato oo ay dee si kastaba uga caqli badnaato yaa oo waxay iyaga waxay doonayaan de mid miskiinadaho iska dhaandhaaradaho ayagu dhinac walba u wataan ka udhi oo dee markay doonayaanna waxay doonaan ka yeelaan markay doonayaanna dee say doonaan yidhaahdaan mise niyo wax kalaa jiro aanan ogeyn oo aniga iga qarsoon yaa maya way gabowdayaa soo nidan kula hableheenu inantu markay majoor noqotee isku duba dhacdee xoog yeelatee ay waxna dhali karayso iyadoo wax dhalaysa haddana stiil wax qaadi karaysa wax hagaajisan karaysa la guursan jiray lama guursan jirin ba hablaan imika lagu guursanayo 15 years old 15 years old waa may ahayn waxaa jirtay maahmaaha iga maqanoo la odhan jiray inantu waa inay chief wiyileed yeelato oo walba waxaa kala yeelato oo waxaa kala calashaan de wiyisha waa garanaysii ma de waa inay naag buuran oo xoog weyn xaggay ka timid qalanjadan imika de qalanjadu wax qurux badan maaha baruurtaa laakiin ay qurux u yaqaaneen dadkii hore sababtoo waxay ka eegayeen naagtana way caafimaad qabtaa haddii ay buuran tahay soo maaha marka de ha laa 100 kilo waa xaggeena waa ka waa maasha allah haddii naag buuran imika nin hormarto wuxuu odhanaya al war maxay tar ool khatar cadiim haddii laakiin tu yaro iskiini aad marto waxaan kuri jiins yaro in ku dhejisan xidhan oo qolobqolobqolobta haysa nacalaabadtv baa ku dhacday baa odhanaya bogti waxaa dhici karta inaanu salaamin ba yaa hadda wallaahi kaftan maaha anyways edaad baan kaaga qaaday orlando anyways waaliyaa guleeda wa habaryar imika anigu sidaa aan sawrada uga baqo ee wuxuu dul saarmaan bay wuxuu dul salmaarmaan haddii aan koofiyad qabto de marka halkaan idinku imaadana cayun baa socotee cid habaryar marmarnoo yaro fursheekooyinka islaamaha waaweyn iyo odayaasha waaweyn aanu ku sheekaysanay waxoogaa de marka dhallinyarada tiina waanu si kin yaro dhegaysan doonaa moogtay laakiin dee nakala noo yaro fura in yar yaa naamanurtay daadu qolada yarbaad ku jirtaa ayaa orada soo faydo meelaha marmaroorada naga tag yaa firqooyinka yarbaad ku jirtaa sodigii laygu yidhi maana dhowitaad dhalata yaa anyways laakiin maskixiyan waad wanaagsan tahay waad weyn tahay maskixiyan waad weyn tahay markaa waxay ku raacinaysaa qofkaad isku ay jitihiin iyo qofka kaaweyn labadaba anyways aad baad ii salaamay dhammaantiin bee de soo qabsada manuur tamaan qabsan karay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mee marwar waa laydiin furo insha allah manuurta ma qabsan karay sid baa filaya meeda manuurto waan togi oswaabaa ku waalay ma qabsan karayo niyo baal togi cusub ma qasab baa markaa inaad soo dejisatid sina kugu dhibaya war baal togi cusub baan haystaabay tiriyo baal togi cusub dadko dhan baa ka cabanay baltooga horta horumaritiisu ilaaha wiilka backing up inay sii xumeeyaan mooyaane waxba kuma kordhiyaanba waxyaabaha kale marka ma baltooga cusub ma baltooga marka la abdeedkaray wuxuun baa kasii qaldama waxyaabaha kale marka la abdeedkay waxbaa kusoo darsamo adeegya baltooga isaga wuxuun baa kasii ridaan waa macnaha garan waay yaa la yaabayba waad soo qabsan libaahanabta baal tooga yuhuudu bakhiil haani waxba kuma daraanba horta beentii buu daayay beentii qoraalka uu yaro joojiyey taasuu yaro joojiyey soma fanso taa uu yaro joojiyey laakiin aanu taa kaga booday berigi hore dadka lasoo jiidi jiray taana way yaro bedeleen iminka dadkan baal tooga cusub uu soo degay dee naagayo baraaya hor taaganba meel meeg laga qabsado ma garanayaan wixii waa isku wada dad baasa isu wada dhex yaacaya qaar baa koofiyad kusoo galay ya wallahi naaga naagihu ninkii lahaa warqad bay soo diraan marka waxbaa kulley ka qaldan soo qabsa libaaxa inaa bta adun alaama qabsa karasa manuurta kulanaha bay dhowtoon isagoo ha isku doonani waa dawaqa dadkaa doonatee qaar ka bixi kari waayena waan arkayba olayaa naga saara offline baan geli kara
وردي لك كواس كسرت تحت اللي ما حلفت ذكي عصام هسا هو طب يسوق رسمة كين وقصير ويد موقت يا وقفك تلك كسر قلوب ما هي هل كنا والله ويتشرت يعني بتحس عادي جه حتى ويتشر يا يو تلك لفتي سنو ويتش أنا كيو هرا لسك مراويل كباك والله ها وضنا عسى صوم ها بالت وقف وين حلو بنارو ها ضد كم بالت وقف ونعسيني يا كعصب ونعسيني والله ومركز سدام ومكان عصب والله هاي سطعنا سلنا لشيء كل اللي تعمل جرو نوصل صعدا وايو سك استهدا سكينة قاعدة كتو قصب بوك على طورة يا موك تسمع قصب كوجو بيت كراني أنا وان كان كورا ولا تلات وما كنت لكن سمع مركز طب قصب كوجو بيت كراني لا وغصب هذا هاولوا كيهورا أبنيت كيهورو كسماني حقا وكيهورا لكن هتادي اللي تكرايسو نسيو هنسيت كيهورا هدوك هم بيتر قاعد كابو حفظت مامركت مسيو ديش كيهورا مسيو ديش سنكرتي بس كنا مات سواق بسلي بيه هلو السلام عليكم war hadda ma haysta war hadda aniga kan ay fiican inkastoo naagay waaleen sawiro nafta laga jiray markan online soo noqdo habroma halkan isoo fadhiya hadaan ba ku dhufto qolka soo galana waxaad moodaysa kamarada ay ugu furmayeen maalmood maalmood hore sabuufis bay ugu dhacay cirada ku soo xid masar gamba kala soo xiro mid kala soo huwo yaa kamarada baa kugu furantay ya balaay ku arkan hadhow lugaadki maarat بوفيس فاي يقول عي والله هاي الساعة الحمد لله بركض ما حنو قادنا عدنا ياركين مارت أنا عدنا ياركين بانو قادنا لكن ما لك الحكة خربيهن كو وده أرد الشكل وأنا يقول سعد تسلم على قشك شكيني قبيلوين كي أنا جو أسكا أصحاب القبيل بانا هيو أنا جو حقي شوكان وروا صور مش كوسر صارن ده محها مش شاشة ده موبيلك naaga calada wasar saarna magacyo ku qorqoran yihiin oo dhaa ku kala sarsareysiin oo ku qaxayraya markaas umba soo nan saatan dhaafo balta kala gal meel kale ku dirisaa daaqad kale ku furweysa meel kale ku dirisaa qolkan markaas saabsa ugu xumoosan ka barada kugu furan tahay waa xagga sara ka xid waa maanta ra islaal nafta waa ka dhacay sababta nafta waa ka dhacay runtii marka in anay karaay fiican qof burkada ku sii xidha bariga hore dadka reerka ka qaaday all red of somebody children mr guledo hadda dadku wad red of yihiin isagoo hadda dadku dareen saaraya qabsan karaya aw hore ilaalka reerka laga wada qaado maan qabsan kare naada kaasi hadda way ka dhamaatay qofka waqti uu iska leeyahay baalta markuu dhamaato uu iska baxaa fiican kaasi waxaad ka sheekaysan male hadal male way ka soo dhamaatay badoo waa qosolaad qalban furanaya dad qol furato maxay sheegaysaa inta عيدي كسر دمات لين معين معارض نمت دمات جوايدي كسر دمات هسي كسر دمات حكمة دي صار دمات محلو هذا دلوا شيء كين دونا يا اللي قلوا كل قل كل بعين يا هي منطقة أنا أدبر لي بدي أقول شيء كوين كي هلاسي جاي الدوم كي نسوي شيء شيء كي وحدة شيء شيء لسه ما عرفت وحنا قطعي والله التلفون ما هي ما هي استا ايفون حنا استا سامسونج ما استا مصبيح اي قول كفر ورضيق مصبيح ما عركا حل يدرها تو وحول ولا ليا الصومالي وانو تشعل لهاي قولوا يا اسئل امتو حلو وحل الولد هذا صومال دي نعبيه وابين من نبعين مركوز كوب صدي بوصي كوب فلسطي ايك وحبا سيبا اللو يري كلي البحسنية ان عيرا لو سيو قدمي صومالي تشعيل كبركا سيدا صومالوين ويحمر بدونية isagina marku boos ugu fadhiisay wuxuu Soomaali waa jecel lahay walaalayaal anagu Soomaali waa jecel lahay walaalayaal la isku keen dilin anagu asana waliga Soomaali manicin manici kadno waxaan se ku qoslay qofba ii sheegay inuu runka taa inay been ka tan u maakin acibaa bawxu ugu yiri ma dhageysatay wala waa nin ku jiray ololihi wuxuu ku jiray ninkaasi ba qolkana weynagu soo galaayo wuxuu ku jiray ololihi een erro erro u dhaafay dartii hadda sawirrada arkaa uu la socdaa uu la fadhiya meel walba uu la maraya xir uu la wareegaya uu la soconaya marka een wajidu kale hadda garanay baa laga yaabaa laakiin markuu soo galay inay sheegi doono dab loo qabso noo waran urunti maarat meelaha wararka aad uga qalqaata kamid aha
gaashaan lama hubo inuu dhaafiyeen kale gaashaan ma ninka annaga hore uu nisa saxaq weeyaan waddankii uu tagay oo liibo kaga qayb galayoo